maamulka dowladda hoose degmada burco hor kacay xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur iyo xukuumaha gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burco muqtar baaryare iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa si rasmi ah xariga uga jaray laba wado laga hirgeliyay xaafadaha jarmalka iyo caqiibo munaasabad kooban oo loo qabtay xariga jarka wadooyinkaasi ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose degmada burco shacabka qaybihiisa kala duwan ee xaafadahaasi ku nool inay ilaashadaan wadooyinkaasi iskana bixiyaan cashuurta kala duwan ee ku waajibtay iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa xarig jarka laba wado wadadii hore ee ku taallay xaafadda jarmalka ee lixle oo laba qaybood isugu jirtay qayb dowladda hoose ah iyo qayb mashaariciha g b l g-ga waddadanna waa waddada caqiibo la yidhaahdo xaafadda la yidhaha caqiibo waa hal kiiloomitir oo dherer ah iyo balloco 8 mitir ah iyadana waxa weeye waa waddooyinkii dowladda hoose ay dhistay runtii waxaan dadka reer burco ugu bashaaraynaynaa waddooyinkan gebagabadaan wadno waxaanu ku xigsiinaynaa oo raacinaynaa waddooyinkii rooga casriga ahaa oo qaarkood iminka iyagana usbuuca soo socda insha allahu xariga laga jari doono shirkadda dhistay labadan waddee maanta aanu xariga ka jarayno waa shirkadda la yidhaha alnafooro waa uga mahad celinaynaa milkiilaha leh oo isaguna muwaadin reer burco saleebaan saleebaan kulul bay reer burco u yaqaanaan isla muwaadin wanaagsan oo si daacadnima u dhisa run ahaantii reer burco waxaanu maanta halkan ugu celcelinaynaa ku celcelinaynaa muwaadinka waxaanu ku celcelinaynaa cashuurta aanu ka qaadnay waddooyinka iyo bilicda iyo horumarka iyo tadawulka aanu ka samaynayno burco in iyaguna si hagarlaada cashuurta u soo bixiyaan waddadan qayb waxaa maalgelinaysaa mashruuca g b l g-ga qaybna waxaa maalgelinaysaa dowladda hoose waa waddo dhan hal kiiloomitir iyo lix boqol oo mitir runtii waa waddo aad iyo aad u ballaadhan oo dheer weeyey marka cabir ahaan iyo xajmi ahaanba la eego waana waddo ku taalla halbowli saaka xaafaddan bishaaray u tahay inay waddadan oo muddo dhismahaasi ku socday ee saaka halkan loogu da furo fariinta aanu halkan marinaynaa waxa weeye kuwii asfalka ahaa ee isku shiilaa ee la lahaa gibiley baa la dhigaa ama berberaa la dhigaana toddobaadkan ee magaalada gudaheeda ka bilaabay weliba dowladda hoosaa dhigas tanna annagaa dhignay haddase waxaa garateen maaha reer burco waxaanu leenahay waddada horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inaad ka shaqaysaan oo ilaalisaan ayaa idinla gudboon runtii annaguna waxaan focus garaynay waxa weeye waddadan tayadeeda iyo raandhiiskeeda sii jiritaankeedu intaanu joogno oqura inaanu ku ekaanay in bulshada iyo xaafadaba inaan manaafacaasato intay waddadana dhisantay wadooyinkan kale ee maanta aanu tegano waxaa ka mid a waddada xaafadda caqiibo waddadaasina waxay dhantahay hal kiiloomitir oo ay maalgelisay dowladda hoose waxaa kale oo soo foolle laba waddo oo iyaguna toddobaadka dambe iyagana xariga laga jari doono haddii ilaahay ka dhigo insha allah oo la dhammaystiri doono toddobaadkan gudihiisa gebagaboobaya oo midna mashruuca laga maalgeliyey g b l g-ga midna dowladda hoose maalgelisay iyo m c h dhan ku fadhiya xajmi dhan 10 balood oo dhula haddaba muwaadin waxaanu kaga codsanaynaa bilfadlakum waxa waxaan lagu dhisayaa ama contributionka g b l g-gu bixiya ha noqoto ama ka dowladda hoose maalgelinaysa ha noqotay waxaanu ama wax ugu darnaa ama annagu aanu sideed ugu maalgelin waxa weeye waa cashuurta lagaa soo qaado muwaadin adiguna cashuurta bilfadlakum si qurux badan u soo ururi oo u soo bixi taasaanu kaga codsanaynaa weliba waxaan joognaa sanad bilowgii baynu taagannahay geesta kalena waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen waddooyin kala duwan oo maamulka dowladda hoose degmada burco uu ka hirgelinayo magaalada burco ee xarunta gobolka duqdheer waa siciid cali cismaan xaalays tarfishika caalamiga ee gobolnimo magaalada burco ee xarunta gobolka duqdheer